Gudiga doorashooyinka Puntland ee Tibak ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen xilliga ay bilaabanayso doorashada hordhaca ah ee laga qabanayo golayaasha deegaanka ee kala ah magaalada Qardho, Eyl iyo Ufayn. Gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa waxa uu sheegay isla xilliga ay dhacayso doorashada iyo waqtiga uu gudigu u asteeyay. Saaka oo maalin talaada ah 6/7/2021 halkan waxaan ku qabanaynaa warkan kooban oo saxaafadda kooban oo aan ugu talagalay inaan ku baahino maalinta doorashada ay dhici doonto hadduu Ilaahay idmo oo saddexda degmo oo doorashada hordhaca laga qaban doono. Annaga oo la tashi la soo sameynay ururada siyaasadda, dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah, annagoo sidoo kale xeerinay waafajinayna waqtiyada ku qoran xeerarka doorashada oo ay ugu horreeyaan xeerka diiwaangelinta codbixiyaha iyo xeerka doorashada golayaasha deegaanka oo labaduba ay tilmaamayaan kuna cad yihiin waqtiyo muddaysan oo shaqooyinka qaybtood loo qabtay. Annagoo sidoo kale tixgelinay jadwalka doorashada dowladda federaalka ah oo iyadana xilliga kan hadda taagan, si markaa aysan iskugu dhicin labada doorasho oo maalmaha ugu waaweyn aanu kala tixgelinay inaanu kala duuno. Sidoo kale annagoo tixgelinay xilli roobaadka laftigiisa oo aanan ku beegin, maadaama dadkeenu reer guuraa badan uu ku jiro weliba codbixiyaala aysan kaga beegmin xilli markaa jiilaal aysan kaga beegmin. Intaasoo tallaabo annagoo soo marnay oo waxaasoo tixgelinay soo sameynay, waxaa gudigu go'aamiyey in maalinta Isniinta ah 25/2021 ay ka dhacdo 3 degmo doorashadii tooska ahayd oo dadku ay ku soo dooranayeen golayaasha deegaanka hadduu Ilaahay yiraahdo. waxaa jiri doona jadwal ay ku caddahay maalinta waxa ka horreeya oo la qaban doono oo shaqooyin ah oo qayb ururada laga rabo, qayb dowladda laga rabo, qayb annaga gudiga iyagana la ka rabo, oo faahfaahsan ayaa isaguna soo bixi doono oo qayb ka ah shirkan jaleed oo aan qabanayno. kaasna wuxuu noqon doonaa mid si faahfaahsan u sheegi doona 25 Oktoobar inta aan la gaarin shaqooyinka yaala iyo waqtiyada lagu qaban doono hadduu Ilaahay yiraahdo. intaas ayuu ku kooban yahay shirka jaleed aan qabanaynay oo aan ugu talagalay inaanu ku shaacino maalinta doorashada ay dhacayso. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Saab, magaalada Garoowe. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.